habeen wanaagsan dhageystayaal kuna soo dhawaada qodobada aan idin ku hayno warka habeenay ee idaacadda kulmiye. Dawladda Soomaaliya oo maanta dalka dib ugu soo celisay dhalinyaro ku xirnaa xabsiga ku yaala dalka Kenya. Madaxweynaha Soomaaliland oo cafis u fidiyay in ka badan 500 oo maxaabiis ah. Gabar 13 jir ah oo la sheegay in kufsi iyo jirdil lagu geystay degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Wasiirka Gaashaandhigga Soomaaliya oo sheegay in isku furi doonaan wadooyinka ay go'doomiyeen Al-Shabaab ee shabeelooyinka. Wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan Hirshabeelle oo ku baaqay in dib u dhis lagu sameeyo buundada deegaanka Ceelgaal iyo duqeyn ay si qaldan ugu dhinteen askar ka tirsan dawladda Afghanistan. Markaa ku celi warbaliyo waran maxaan kaaga waramaa xaaladda dalka de marun baad rabtaa mise been run baan rabaa been raad ma leh kulmiye ka dhageyso wayna ka hadaba. Marka la habeen wanaagsan waa jimco ay sabti soo galeeyso taariikhdan waxay ku asteysan tahay 17ka bisha shanaad ee May 2019 Abdullahi Hussein Anshur ayaa warka u dhan caawa la diyaara Abdul Qani Abdullahi Ibrahim wa maad santahay Ramadaanul Kariim fiid wanaagsan dhageystayaal warki u dhan Dawladda Soomaaliya ayaa maanta dalka dib ugu soo celisay in ka badan 30 dhalinyaro oo iyagu ku xirnaa xabsiyo ku yaala gudaha waddanka Kenya sida faafaynta warkan uu ku eegay wariyahayaga Umar Maxamed Soomaane muwaadiniinta Soomaaliyeed oo ay tiradoodu gaarayso ilaa 30 ruux ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay iyadoo laga soo dejiyay garoonka diyaaradaha Aden Cadde ee magaalada Muqdisho safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya ayaa ku guuleysatay in maxaabiistan ay ka soo deeyso xabsiyo kala duwan oo ku yaala dalka Kenya waxana sida la sheegay maxaabiista ugu badan ee maanta la soo dejiyay ku xirnaayeen xabsi ku yaala magaalada Garissa ee ku taala xuduudda ay wadaagaan wadamada Soomaaliya iyo Kenya qaar ka mid ah maxaabiistan oo maanta muddo kadib dalka dib ugu soo laabtay ayaa warbaahinta uga waramay dareenkooda ku aadan in xurriyadooda ay dib u helaan anigu magacaygu ku bilaabay Cabdiciis Maxamed Hussein runtii muddo hal sano iyo muddo 6 bilood waxaan ku xirnaa magaalada Garissa ee dalka Kenya oo aniga lagu eestay sharci la'aan markii aan muddadii dheerad aan soo dhameystay xabsiga ee Kuntiga waxaan u mahadcelinayaa safaaradda Soomaaliya oo sabab u noqotay inaan dib ugu soo laabto dalkay hooyo ee Soomaaliya taa oo noqotay runtii muddo badan aan sidahay halkaan ka qaadi doono oo mar walba xataa xuquuqda marka uu soo dhamaado leeyahay lacag lagu furdaamiyo la bax aniga oo yaaban meel aan keenay garala xitaa hadii aan heysan lacag lagu furdaamiyo waxaan gadalaha feelkii lagu xukumay siyaasada ugu weyn waxaan la kulanay safaaradda Soomaaliya oo noo timid maalinkii aan arkay shakhsi ka socda safaaradda Soomaaliya oo halkaan nagu yimid boolis station ka ku sugnayn runtii aad baan ugu farxay ani hadda kul hadlay saddex bilood aan ku xirnaa oo Kenya waxaan aan galabsada ma jiro cunug yar anoo wad meesha lagu silciyay oo meesha orafaad islaan oo la kulmay waxaan galabsada aan jirin dad aan caaynin dad aan dilin maxaa u imaatay kalix intaas in qaab la imarsiyay markii inay dalkooda joogan oo si edeb leh oo ay ku joogan aan oo baaqaya dawladda Soomaaliyeed Habib Maxamed Ciqaal oo ah qunsulka safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya ayaa ka sheekeyay sida ay safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi ugu guuleysatay in maxaabiistan ay ka soo deeyso xabsiga ku yaala waddanka Kenya. Muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku xirnaa dalka Kenya xabsiga kala gidisan intooda ugu badan ay ku xirnaayeen magaalada Garissa ee u dhow xuduudka Soomaaliya Kenya ee qaybiya. Marka maanta xalay shalay aan u soo dhameeyay dokumentiga ay nooga baahnaayeen dawladda Kenya inaan dadkan u sameeyno go'hoomiyadii shuruucii ka shuruucii kale u baahnaayeen kadibna maanta ayaa la soo saaray hadda waxaa jooga meeshaan oo telefishanku ay wareys ka qaadeen dad ilaa 21 qofa 15 kalena diyaaradda ka horeysay ayay la socdeen oo anigu la socday marka waa tanu telefishanka u maalcelinaya dadka Soomaaliyeed oo dhalinyarada ee dibadda jooga ee rabay dalka jooga ee rabay inay dawladda u taariibaan waxaan ugu baaqayaa dhibaato badan baa idin ka horeysa hal maalin oo xirnaato oo baa waxay ka daran tahay wax kasta adduunka ku dhaca dhibaato marka xabsi qof dul qaadan kara ma jiro marka waxaan leeyahay dalkiina xagsada kuna sugnaada kuna gaada dalkiina
dowladda Soomaaliya ayaysan ahayn markii ugu horeysay sidaan oo kale xabsiga ku yaala wadamada caalamka uga soo deeyso maxabiista Soomaaliyeed kuwaas oo si sharci darro ah ku gala wadamada caalamka iyaga oo raadinaya nolol dhaanta tan ka jirta gudaha dalkan. Umar, waad mahadsantahay. Markana Soomaaliland hadii aynu eegno madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu maanta cafis u fidiyay in ka badan 500 oo maxabiis iyo ku xukunaa dambi aad u fudfudud marka la eego. Sababtuna waxay tahay dabaaldegga munaasabadda 18 May oo ku beegan maalintii Soomaaliland ay ku dhawaaqday in Soomaaliya inteeda kale ay ka go'day. Asma Maxamed Jaamac ayaa dhameystiray sawirkan. Madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta cafiyay 517 maxbuus oo ku xukunaa dambiyada fudud munaasabadda 18 May darteed xurriyadoodii dib loogu soo celiyay. Maxabiistan la cafiyay ayaa laga soo xulay dhammaan xabsiyada Soomaaliland kuwaasoo xukunkooda loo eegayay inay yihiin kuwo fudud. Wareegtadan ka soo baxday xafiiska madaxweyne Biixi ayaa u qornay sidan: madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegto madaxweyne cafiskuudu ugu fidiyay maxabiista dambiyada fudud ku xukumay xabsiyada deegaanada Soomaaliland ku xiran. Dhinaca kale, magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliland ayaa si weyn looga diyaar garoobaya dabaaldegga munaasabadda 18 May, maalintii lagu dhawaaqay inay Soomaaliland kala soo noqotay Soomaaliya midowgii ay la gashay 1960-kii. Sanadkan iyo sanadkii ka horeeyay ayaa waxay 18 May ku beegantay bisha barakeysan ee Ramadaan, inkastoo sanadkii hore maalmo ka hor la sii dhigay. Hayeesha sanadkan waxaa la go'aansaday in iyadoo la suumayn yahay la dabaaldego, waana markii ugu horeysay ee bisha Ramadaan iyadoo oo lagu guda jiro la xuso maalinta 18 May. Waxaa laga deerinayaa xaaladda caafimaad gabar da'yar oo la sheegay in kufsi iyo jirdil loogu geystay magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Gabadha la kufsaday ayaa da'deeda waxay ehelkeeda ay ku sheegeen 13 sano jir reer miyi ah. Sidoo kalena waxaa warar ay heshay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ay sheegayaan in kaliya aanan kufsi loogu arkayn gabadha ee loo geystay jirdil aad u daran. Waxaa la sheegay in ninka kufsiga u geystay gabadha 13 jirka uu yahay nin daadiisa lagu sheegay 29 sano jir. Siyaad Dhaqane oo ah adeerka gabadha kufsiga loo geystay isaga oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ee VOA-da ayaa waxa uu sheegay in xaaladda caafimaad ee gabadhan adeerka uu yahay ay tahay mid aad u daran, waxaana iminka lagu dabiibayaa. Xaaladeeda caafimaadna lagula tacaalayaa mid ka mid ah isbitaalada degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Dhibaatada gabadha yar waa gabar yar oo 13 jir ah. Kufsi wadareed ayaa loo geystay, aag u foolsan iyo jirdil iyo dhibaato aad ayaa loo geystay magaalada. Nin Soomaali ah ayaa geystay oo dadka degmada Balad Xaawo degan ah oo nin weyn ah. Marka gabadha uu kufsaday aad bay u dhawaaqday, wax ku soo baxa oo ka ridana way haysay aman haleen ahna way ahayd. Marka gabadha dhul baadiye ayay ka imaaday, baawar bay soo raacday, magaalada ayay ugu degtay waqti dambo. Marka iyagoo meel jooga ayay aad marto guri adeerka dhuleeyo u socotay, waa kaas meeshii uu kaga darsamay gabadhii uu kufsaday wuuna dilay. Wallaahi xaalad xun baa ku sugantahay caafimaadka. Dhimirkeeda la galay, shoog bay qaaday. Hadda aan kula hadlaa sariirta ay ku jirtaa taa way ku xirxiran tahay oo isbitaalka goob caafimaad oo degmada Balad Xaawo ku taalaayay ayay taalaa ma garatay. Hadda daqiiqada ka hor ayaa la hadlayay ma garatay. Waxa weeye wax u soo baxa iyo wax kale haddaa qofka meesha lagu qaladaan hataa wax u soo baxay ma jirto. Gabadhaas 40 minutes ayaa meesha lagu kufsanayay. Dhibaatooyin badan ayaa dhacay, dildil buu u geystay, aad bay u dhibaataysan tahay. Ninkana waa nin weyn oo ilaa 28 jir ah. Haddii dhibaatadaas ayaa jirta, hadda ka hor waxaa lagu soo sheegay daqiiqada ka hor in ay mataqaanaa cadaaladnimada meesha ka jirto ay dhaheen niman dhalinyaro asaga hetidiisa haddaan sii daynayna oo saldhiga uu meesha uu jooga aan ka sii daynayna ay yihiin oo laga yaaba ninkaas in hadda la sii dayo oo degmada jira ama dalal kale loo dhoofiyo ma garab. Dabadiisa la kufsaday aad isaga caloolxun, hooyadeed ayaa ku koroynaysa, aabaheed ayaa ku koroynaya. Wax sheegan waxaa ka baran kuwa qarsoon oo nin la sheegin ayaa ka daran oo qarsoon ma garab. Kasukow ehelada gabadhan 13 sano jirka ee kufsiga iyo jirdilka loogu geystay waxaa warbaahinta u xaqiijiyay gudoomiyaha degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo.
waxa uu sheegay in ay jirto kiiskaas baaritaan dhabana ay wadaan wixii ka soo cusboonaada iyo sida cadaaladda eheladaas ay u helaan warbaahinta ay la wadaagi doonaan. Wasiirka Gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliyana waxa uu faahfaahin uu ka bixiyay isagoo oo sheegay in ay isku furi doonaan wadooyinka ay go'doomiyeen Al-Shabaab kuwaas oo ku aadan wadooyinka isku xira gobollada shabeellooyinka shabeellada dhexe iyo shabeellada hoose. Waxa uuna sidoo kale uu sheegay sababta ay inta badan Al-Shabaab deegaanada ay kala wareegaan dib ay ugu soo baxaan. Ciidamada dawladda waxa uu sheegay in hadda ay dhamaatay oo horey loo soconayo. Xafsa Khaliif Cumar haynoo faahfaahisa warkan. Hassan Ali Maxamed Amr Dambe wasiirka Gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta dawladda ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyay howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ciidamada dawladda ka wadaan labada gobol ee shabeellada hoose iyo shabeellada dhexe. Wasiirka ayaa sheegay in dhawaan ay furi doonaan wadooyinka ay go'doomiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, isagoona sheegay in qorshahan dagaalka ay wadaan uu qayb ka yahay sidii Al-Shabaab looga saari lahaa labada gobol. Waxa uuna tilmaamay in awoodda dagaalka ay isugu geeyeen ciidamada xoogga gobolka shabeellada hoose sababta ay u kordheen weerarada isla markaana ay ku qaadayaan Al-Shabaab, ayaa waxa uu ku sheegay inay tahay si ay u yaraadaan dhibaatooyinkii ka dhici jiray magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wasiirka ayaa waxa uu ballan qaaday inaysan marnaba ciidamada ka bixi doonin deegaanada ay Al-Shabaab kala wareegaan. In la sameeyo dagaal ka dhana Al-Shabaab aan ugu madax darnay badbaado 1 iyo badbaado 2 oo labadaba ku wajahnaa shabeelooyinka. Sidaas daraadeed qorshaha kala guurka ayaa qayb ka ahaa in la sameeyo dagaalka ka dhan ah Al-Shabaab, in wadooyinka la furo oo wax walba la qabto. Marka qorshahan dagaalka hadda aan wadno qayb ayuu ka yahay, laakiin waxaa ku wajahan yahay labada shabeelo, laakiin shabeelada hoose oo maadaama ay tahay meelaha ukumaha runtii ururka ummada Soomaaliyeed dhibaateeya badana resourcesgan ay ka helaan. Marka wuxuu ii sheeg adiga kaga duwan, wuxuu kaga duwan yahay haddii waayidii hore runtii intii dagaal la qaado oo meel la tago ay ahayd qorshaha ku dhufu ka dhaqaaq oo kale ahayd, maanta dagaalkan wuu kaga duwan yahay kii hore. Wuxuu kaga duwan yahay waayidar dagaalku waxaa qaadi jiray oo keliya Amisom iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Kan laakiin waxaa bah ka ah wasaaradaha quseeya arrimaha amniga. Ujeedkeena ma aha in meel intii la taga laga soo taga, ma aha, laakiin meelaha kale oo hadda Al-Shabaabta ay joogto inaan usii gudubna ayuu qorsheen yahay. Marka inay nagu kalsoonadaan, ay ku kalsoonadaan dowladooda. Maanta inaan meeshooda aan ugu tagno, aan ii sheeg adiga aan kula dagaalanno, waxay yareysay horta culayskii magaalada Muqdisho saarneed. Sababaha hadda shabeellada hoose aan ugu horumarnayna waxaa ugu badan maadaama iyaga ay u dhow yihiin caasimadii, shacabkii aadka u tirada badnaa, 3 million ka badan oo magaalada Muqdisho ku noolaa, u dhibaato badan soo gaaraysay. Kow, horta wax waaye in meeshan laga bilaabo. Ciidamada ammaanka ayaa howlgallada ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab waxa ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka shabeellada hoose. Deegaanada ay howlgallada ka socdaan ayaa waxaa ka mid ah Bariire, oo Dhigle, Janaale iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka shabeellada hoose. Wasiirroy iyo xildhibaano ka tirsan maamul goboleedka Hirshabeelle waxa ay ku baaqeen in dib loo dhiso buundada deegaanka Ceelgaal kadib markii buundadaas la sheegay in ay burburtay. Wariyaha idaacadda kulmiye ee gobolka Hiiraan, Cismaan Aadan Carays, ayaa warkan inoo soo diray. Wasiirka gaadiidka ee dekedaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Faaraag Gacme, aan xildhibaan ka tirsan maamulka Hirshabeelle, ayaa wuxuu gaaray deegaanka Ceelgaal ka u kuurgalayay xaaladda buundada ee sida ay muhiim ugu tahay dhaqdhaqaaqa gaadiidka isaga kala goosha gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya, maadaama buundada waxyeelo badan ay kasoo gaartay daadkii dhowaan ka dhashay roobkii ka daay gobolka Hiiraan iyo deegaanada la xiriira. Wasiirka dekedaha ee gaadiidka badda ayaa ku amaanay doorka gaadiidleydu ay ka qaateen dayactirka buundada.
wuxuuna sheegay in cid walba ay wax tari karto buundadani inay dhaqaale ay ku bixiyaan ama ay gacan ka siiyaan maamulka Hirshabeelle deegaanka Eelgal oo aan dhagax dhignay buundadii halbowlaha ee dalka Soomaaliya oo ku taala bartamihii ay iska kala gooshayeen gaadiidka halkaan waxa u jeediin waxa ka jiro nimcadi Ilaahay uu keeno umadaan muddo badan ay roblaaneeday nimca walba nuskaanteeda Ilaahay ayadana waxay sababtay in buundooyinkii buundadii ugu meemsanade ay jaranto marka sidaas laadnigeed anagu ka maamulahan ee ka dowladaan waa soo gurmanay waxa kale oo aan rabnaa inaan baaq ugu dirno halkan intii waxaysato islaama maadaaba meeshan hadda la dhig karo meel reer yar kaliya leen intii muslimo waxaysata in ka soo qayb galaan kaalintooda ka qaataan haday taa dalka ku jooga haday taa ku dibada jooga haday ganacsatada Eelgal waa meesha ay ka jabtay buundada halbowlaha oo ahayd gobolada dhexe waxaan u imaanaa maanta dhagax dhigeedii madaxda gobolka Hiiraan ee heer degmeyo heer gobol iyo madaxda Hirshabeelle anagoo wada ah waxaan u imaanaa maanta in la dhagax dhigo waana halbowlihii gobolada dhexe ee Soomaaliya waxaan baaq u diraya dhamaan jaaliyada reer Hiiraan madaxda dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo madaxda federaalka iyo ganacsatada waxaan leeyahay cid walba wuxuu Ilaahay u dhiibay waa in ay soo galiyaan buundadan iyo buundo kasta oo jaban dadkii roobka guga ka dhashay dhawaanka dhahay deegaanka ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa waxay go'doomiyeen tuulooyin dhowr ah ee dhacaanka wqooyay magaalada Baladweyne inkastoo aysan jirin cid ku geeriyootay dadadka balse ciir roobaadka guga ee ka hortay gobolka Hiiraan ayaa ku soo beegmaya xilli abaar daran ee saameeyay dadka iyo dunyadaba bilii dambe ay ka taagnaayeen deegaanka fara badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan inkastoo beeraleydu ku dhaqan tuulooyinka oo ismaad magaalada Baladweyne haatan ay bilaabeen abuurka beeraha si ay ugu soo qabtaan abaarihii xagee ka dhacay deegaanka ka tirsan gobolka Hiiraan Ismaan Aadan Arays idaacada kulmiye Baladweyne halkan waa KNN Mujad FM 88 kama ka hartis warka habeen sideeda fiidnimo ayaad la socotaan markana qodobka dibadda weerar dhanka cirka ah oo ka dhacay gudaha waddanka Afghanistan ayaa la sheegay inay ku dhinteen 17 ka mid ah booliska waddankaasi kadib markii lagu qalday sida la sheegay ururka Taliban oo waddankaasi dagaalka wada duqeynta ayaa dhacday xilli ciidamada dawladda waddanka Afghanistan ay weerar ama dagaal ku jireen kuwa ururka Taliban koonfurta gobolka Helmand. Ayatullahi Afghan oo ah madaxa golaha gobolka ayaa sheegay in weerarka uu dhacay iyaga oo ciidamada booliska Afghanistan dagaal ku jira kuwa ururka Taliban. Afar kale oo ciidamada booliska ka tirsan ayaa sidoo kale duqeyntaasi ku dhaawacantay. Afayeen u hadlay gobolka ayaa sheegay in weerarka duqeynta ah ay geysteen gaashaanbuurta NATO oo dowladda Afghanistan ka caawiya la dagaalanka ururka Taliban. Ma jiro wali war rasmi ah oo ka soo baxay militariga Mareykanka ee Kabul balse ururka Taliban ayaa Mareykanka ku eedeeyay in weerarkaasi ay iyagu ka dambeeyeen. Waad caawa kala socoteen idaacadda kulmiye magaalada Muqdisho waa inaga intaa cid uu seego waxay dib kaga heli kartaa bogayaga radio kulmiye.net idana waad ku mahadsantihiin la socodka warka habeen waxaa sidoo kale mahadsan dhageystayaasheena ku sugan magaalooyinka Baladweyne Cadaado iyo Gaalkacyo oo naga maqli kara idaacadaha Wadani Cadaado iyo Hayaan Mareykankana Kala FM tan iyo kulan dambe amaana Alla Ramadaanul Kariim waa inoo mar kale.